biyaha waxa la mamnuucay qof ceel iska qoto oo aan ogolaashay sidan waxa la mamnuucay in aan qof aan meel aan ku haboorin xurfad laga qodo waxa la mamnuucay in ay biyuhu aan la hakin shaqadiina wata qof maraateeya qof meel istaaga qof iska fadhiista qof musuqmaasuq sameeya qof sii jeesjeesta hayalana socda hawshiina qabta socda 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 dadku ma dhegaa qadaadkii kuleeyi war waxaanu samayna waxaa soo meedhabaala mudayar hanti aan urkiyo iyo macaash aan helaya bal maskaxdiina ka baara oo waxaad moolatimi taro taro hayo maxaana shugeeya laga faa'iidada ku jirta waa cayga oo lacag xoogaa imadaysa xoogaa baan haya waxa doonaya meel markiiba ayaama yar aad ka faa'iido markiiba ha jeer noqoto jeer haa gowani baa qotay istaa meel aan ku way inaan isaqo noorta nin khabiiro oo cajaayib oo firhay ka dhacday baan ahay oo dadku haday arkigaaga raacaya waa wada tijaari lahay warkaaga haya warkaaga waxaad meemanaysaa dekedaha iyo meelaha maraakiibta ku xumaanto hoomanka ka soo gooso maraakiibta xumaanto roogooda soo gooso guwaweyna qaadkaagu ha soo galo salaada subax marka laga soo baxo ama lagu jiro dadka kuwa ugu horreeya wejiga isku dhufta weeguma ma ku beryo marka ay isku dhufataan wejiga ila waa leemada xitaa dhafar laga iibsan maayo rafac magaaladaba magaalada rafacba adigu kugu sareeba alaxdaysaan soo duba intii hore maysasheen dadka intii dambe huruday hoonkii markabka ma garaysta kii kayrada dheera ku garaac arnadu intii dambena soo toosto halka gebigaagu maadaba weliba beerahan soo ka soo guri maysa war kuwa shee dadka raamaale baa tegaysa ee beeraha la yidhaahda dhibix baa looga washa kuwa uguba shee dadka raamaale lacagtu baa dadka raamaale ku jirta miya dadka fiidhaha waxba ha sheegsan waa adiga yaa dadka raamaale iyo beeraha libax iyo waxa yaa ku faray dadka raamaale gooji aad ugu ninka saadu wadnaa naga hadda biyagu tegay yaa ma wadaa la wada la joognaa naga xamal aad u arintaydu wataa dabaa bil iyo labaad ka habeeyey tijaarka adduunka ku bir dadkuba lacag aan leeyahay bay wada sijaabada waara war waarin baa dhigay xaysaadu waaniya miyaad u bogtay arrinka wadi bogtay yani la wuxuu dhihin halka xaabal beeraha libaa xalugu maxaa la haysaa anigu aniga haya aniga haya mitaa ka dhowtay haye wariya taas waa fogtahay mitaa ka dhowma ya rawa dibadda isaar saartay dadana ku shidid dulaadkay taartaa halkan baa laga kulanay laga kulanay haye maanta wax laga macaasho ama xoolo la geliyo biyaha ugu fulkiya biyaha haye biyaha ka bayaan iskareenisa haye biyaha ka iskareen waaru waa laga iibsanayaayo litir iyo firuqo iyo shirikaan iyo foosto iyo booyad intaba waa la iibinaysa markaas siduu yeelaa waa magarta bayr iyo bari qabo bayr iyo wisaa markaas siduu yeelaa markaa waxaad samaysaa waxaad samaynaysaa laba riib haye baad qotominaysaa labadii inay lacag baan haynaa haye laba riib baad qotominaysaa haye lehwa raayi wanaagsan magarad
dabeetan waad nuranaysaa wal lacagtaas umad nuranaysaa waad nuranaysaa ayaa wallahi wa arinkaas waayaa tani jiga ka kaani walaal wax weey marka doonto xiro marka doonto bidi qawnta waxa weeshada kiiba hadda doonto waag weeydi jiga lacag kuma jiraan haal maxaa akeen laga marayaa buugaa keedi yawa meel kale meel kale ku tusayne waxa lagu halle kan weynaa meeshana annaga asaas qiniin wartadka bilaa meesha tigriinno jidii waad meesha xaq anaa lugu bay wadayashu badasii halkaas aan shaqeeyo soo yeesh madal cabudii bisay iga riigba ku qoday annaga ka masuul dadkan annaga ka masuul yaa shaha tartamay ha marka gowsu tartamay waa arrin waska waa alta oo waxa la weydiin ha yeesho uma baahanay inuu wasaaradii markaa qabno halka aan waraaqay oo qolasho u dooro anaa doon laga tartamay miyad ka damaanaysaa wasaaradii ka hadal qabato waaya ka damaan meesii marka hore qayre garda weysay meel wax ka taag aan soo arkin asar halka asar baan dhigay asar digode muran haye laakiin ma taa warqad si wasaaradey lama ogolow baa lagu oranay oo waxa la sameeyay hiniyo bila meesha si xun weeyay oo dadka dawladdu deemka waxa qul xog beel u cid looga joojiyay raayiga gaariga uu shishbiyo waxa jira war waa la joojiyay imiga lagu dumaraadiyad beelaysan baynu nahay si aad mooyso ma dhihin soo waxaad ka samaynaysaa in waxaad samaynaysaa dadka kaluma ay bixinaan macal dumar bay lacag siinayaan waxaanu hadlo telefishinka aad markaas ay wasiir ka macdanta biya aad u riiga yaga soo farageliyo madaxweynaha waxaan u leenahay ha ka baxo arinta adigu anaga aan dhaqaan waxaan ee dadka anaga salaamay u dhigan waa imee shaqada idin ka shaqadaa waa miyiga qoomada anaga nooda anaga lacag noo dhiibo lacagta idin ka dhiibo anaga dadka ku kontaraadka idin ka dhiibo hawsha idin ka soo lagu halle idin ka dhameystiray aniga marka ay istaadaa oo baareen imi kala adigu noo doon lacagta inta horena noo dhiib hadda wadaa aan gaari dheereeyana noo iibiyaan marba dhiib ku gaad gaari dheereeya gaari dheereeya way hebel gaari dheereeyana way doonaya lacagtan imi ka dhiibo way way annaga ka masuul wax aya hadaan weydo annaga ama wakaaladu saaradu qabsato ama shacabku qabsato idinka halkaan noo saar way war ku way war wasla wada dunida ma tuu xilay war arin baad ka tiriyo halka noo baa laga buuray halka noo biya iibiyoon bay han ku noo bandaanaya ka war qasabad baa xiran bil kastaba lacagteeda qolada qolada kaad ma warqad ila imana soo lacagtu bay qaadanaya markaan ugu mahaan ku laban dhaamnaya iya dama ha dhaamnaysa iya aad ku laban dhaamnaa dama ha dhaamnaanayo qasbadna dhiganaba lacagteeda wakaaladu ma lacag naga shaqaynaysa anagu xuk ma shaqaynay oo sidee doonaysa marka cid la joognaa oo maxaad doonaysa marka waxaan doonayaa lacag helo deeb yar ka heli xaba kama helo dadba waxba kaaga qaadato sidee marka hee anagu sheegay ha anagu damcana aan aqaan iya bari goor aan la shaqshaqayn jiray la farfariisay jiray ma kale iya een wuxuu waa saacad ayay wariwariyay waxa ku waraysa ha saacadana waa shaqada naxsan soo qorsadana lacagti baa laga shubanaya aniga si hayeeli sida ha halkay waa qasabadaadu ka soo baydo ayaan ka kala bixinaya sax tuubad dheer samayso alaala dhaqaad keentay ee dhaqay madaxba keenay dhigayso waa sida ha tuubad halka ma ka gashad ha fosay waxa ku shubanay godna samayso aad ka dhurto oo dad dawa dhurto waan biya ka dhuro ka dhurto haye marka aad ka dhamaysato ka dhamayo halkii intaad iskeliso in tayub ya qodo haye ye ma ha saacad ma ku keen tabad ma ka kan uruun deha ha adaba sida waday waaysan dadku baad ka dhamayaan waxa soo kugu jecelahay aniga wallahi aan go waxa kugu jecelahay biya lacagta doonaysa kugu jecelahay ah hadaba sida ha ila ke way ila islaati duu biray ma hadda intahay maanta maalintii biyaha waxa la isla gartay iskaashiga biyaha iyo wadaagga waayo dadka jooga wajeer walwaal iyo kasoo guuray war dheer ama jooga wajaale iyo waranta ku wayaaliyo waa dhigiriye geestan wadaamago wagarkii ka yimaada waxa la isla garto warku u yahay maanta war water day in la wadaago biyaha ya tawle ka shaqada u tahay hada rima ka u tahay maana iba wa salaam aleykum aleykum salaam raam wa buur haaj hay le buur war walu wayay wa dii odi hawshi wadigi tirayo odi halkaas riigi oo riigi wargi soo qoday wa gar hawgaana wa ka wadooday hay yariga ma lagu qabsaday oo wakaaladii ay ku qabsato tiri wasaaradii ha hay wasaaradii ay ku qabsato waxa tiri ciidan bal keeno dab oo shaqadii la joojiyay gaarigina ilaashay ilaadeen way ga xidna ya shaaya ah hey garu hadoore gaariga yaraa dii sidiiso lacag wixii ku haareena yaad siisni baahan suureena maalmo waa wax buuraale ah ee waa yaa waa goori ah in yahay ma gaadhi
وأدوك تقول لي وجهي تلقى لبنا أولا هذي أنا تقول لي شو دايمك ميادين ترى ما قادين مياد قوية مقارنة بشيء سادة داسة صوت راح تطلع الحين مع قاري يروح عليه أنا كي أنت يدور قاري يجري شو ده عقاق يجري سيو كهري وحقوري ها يمكن كي أنا كده يمكن بمشي ويجي على شغل أي يمكن كي الشغل ده يمشي ويجي على شو كل بيشي قيني وكو كده أنا كي بحاجة شو ده وأنا يوم يمكن يروح حد شيء سالو قرر ما يقاري يجري شو ده باقي يجري سيو شو ولا شو صور يمكن كي مياد أنا كي يمكن كي أوش أنا كي ما أنت تبي يقول تبي يصير يمكن هالشيء سنيو مالك يا ها مالك هذا هو مالك لا شيء هو بريك يا جراي وريار هرو يار مالك شو يقول تمشي ها أبي سنجي ألو وار بريك يا ري بريك يا هو حاجي أبو ليلو يريك حاجي ما يار السلام عليكم حاجي عليكم السلام ورحمة الله الله يبارك فيك أنا ارتقت وصيعة مرحبا يا ري هو حاجي السلام عليكم لو ورح وارو هذا هو عيش مو لك شيء عادي وارو ورا ما هو شيء عارفين ده أو شيء ماشي ده إيه هو شيء زي ها تيعك هو بحكي لك مدة تيعك كان كان ورا ما يرتب ماشي يقول لك سنيت بمريا هي إيه في ساكا وحويل أما ساكا بياس هم هذا دبت الله صور دقيا هي هو إيه في بحث تاجي هيك أفل حاجة تاجي وأنا نائم كلين كان أو برايم كلاها إلى شيء يقول عبنا يوحي لها يوريكم مرة دي وحيل لقى أفل حاجة بيتو بالله صوتوري ده قولي هاي يبيو قولي ها هاي يبيو إيه بيجي هنا وحي تاري ولي بقى ولي بقى هو رم يا يا أنا بستار كمر كانوا ابني بيها ماشى كسب حيا وعلى على يرك الصور دعه ومعان معان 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 ومعان شو لقيت حشرات يرلو صو صار يعير كل بيها كسكيلي ها يستوي ريو حريت سيدة دي بكوريسي شح شح صور ها صح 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 كوريس ها واحد وين ها شح شح كوريس صح صح ما واحد وين هاي إنت هم قرشة إنت ما ها ما ها أنا كيوي وسني كموي لكم إنك لو أنك وشكلة ها عيلك قدها هي وشكلة ها يا إلا الظهر أنه ونحك نابولي ماشي لو أنه سوف أنه ساكات كتنين ويشكي كيما ويشكي وارغا لك وارغا واري ياهي مالك عيلك قدها وانك عيلك قدها هي وارغا ولا الله هيدي عقل ما ما نقطة ما يسا أنا كما هو شوي قدر تهيدي كوان وضع هذا اللي دي هاي عيلك مقض ماي عيلك وكي سيوني كاسر دمي نوا الشيء واحد حقا كان شيء قال بكي دي جو يا الحقوق شو شو اللي ساك شو ما ليش حش هذا كوي حقا صح صح شو اللي ساك كو شو انا هاي من وانا عين في فوست انا ما كسب هاي هيا ليك هسا عين في بادي كن راي حاج انا شو انا بي وريا هاي اي ما كان كم قول على صحرا هي مو شو دي لها ساك شو ما ليش حش هذا كوي شيء وانا كنت سوي من اسكا صور غادي يا سيدي بلا هذا ما هو بدنا نسيب حرو بري ورا الله شيخ لو جيب دي سبب ويش ويش كي سبب هو بده يروح له بعض سوق عسل بري ورا الله واروح اقول له هذا لو كان شغال دي عاد مشروك كاهي اه دايم بكسيد انا قلت له زي عاد اورا شو شو دابا كنت معك يا حاجي بكسيد انا واقف كليني واحد قوري قلت لي كان يشيل وحو وحي شو واحد سيري اي حقولي حقولي اه شدي عادي شدي حق لما لي حق يسل هاي وشدي عادي شو قلت لها دي يشعوي لي اه ادوك هو كان شوية ساعات انك عيو وساردي بدو قمان انا لك اصلا يقولك على ساريا ردي اه انا جاي بطا انا قلت لك انا جاي يقول علي صوت بين تخرج هذه هو حاجه حق بعض والله قصير يا انا لي برق اللي بي وراد مبطوط وراد انا ولي انا كان وين يا وين يا وين انا بقول لك انا هوني كرباي انا بقول لك انا صريع وين صار كيف بابا قلت له واحد حصل صار الله يلا بابا كان داعي الحي ها انت ما كان شقي صار يا انت ولا ما شقي صار حد ما شقي صار يا فيه ما ادري يا حن حق عليك قشك ناس كي يا قشك ما يطش حكم يا حكم عادل